بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الآن تم خيارته هو ذا نغلا صعطي كسر ذا دقيست يال وربحنا إنه مركل وجه الله إنه الله إدمه وركي قدم بيج جلبات كا جبل كسيت ديا الله دي خرارة إما تدعي يجوشي إيه لجاري إذا ما ذا عن فرط يوم اللي ترجي توبي إيه تاجري يي عو حاجة حالة دو أي مريسة إذا ماذا ذا سومالي دو هالك أي جوجان مجال ذا فوق كله لنعي أي كجوجان magaalada lafteeda waxa ay wararkii u dambeeyey sheegayaan in ciidamadii canfarta ay ka guurayaan isla markaasina ay daldalan hayaan wixii magaaladaasi ka yaallay sidoo kale milateriga etoobiya ee fadhiyey meesha la yidhaahdo lafaha ragga ayaa iyagana la sheegaya in markii gobolka uu sii dhacaya halkaasi laga daadgureeyey waxyaabihi uddameeye dagaaladaasi ku aadan iyo guushii laga gaadhay sawiro laga qaaday goobihii dagaalku ka dhacay ayaan dhegaystayaal idinla wadaagaynaa taarikhdu waa todobaatanka juun sannada labada kun y afary labaatankawaana habeennimo jumco ah ku soo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii dhegaystayaal ugu horreynba aynu ku bilowno sida wararkeenii horeba aad kula socoteen guulooo ballaarhanaya ciidamada deegaanka soomaalida iyo dadka shacabka oo taageeraya ay ka gaadheen dagaal xooggan oo maanta ay la galeen ciidamada militariga etoobiya iyo ciidamada qoomiyadda canfarta kuwaasi oo ku sugnaa deegaanno ay kamid tahay magaalada cundhufo dagaallo khadhaadh ayaa dhacay oo la sheegay in militariga etoobiya ay bilaabeen iyo kuwa canfartu balse guul ayay ka gaadheen ciidamadii soomaalida markaasi ku baraarugay iyaga oo rasaas lagu furay oo ciidamadii militeriga etobia ee laga falahayey in iyagu aysan xabad bilaabeynin ay ugu horrenba iyagii hubkii cusla kusoo bilaabeen ciidamadii soomaalida way isku soo dhammaadeen arimihii dhexdhexaadin baanahay iyo wixii la xidhiidhay horey waxay u sheegeen in bariga etobia waa sida yidhaahdeen e argagixisa ay joogto kadibna waxay u badantahay melaha argagixisadii ay xabada ku bilaabeen awalba cidda ay argagixisada ku sheegeen waxad ciidamada soomaalid ee xoreynhay galbeedka gobolka city hadii anu kusocno degt wararkudambeyn hel waashgn in ciidamada soomaalid ay laba dhinac ka kor fadhiyaan magaalada cundhufo iyo weliba magaalooyinka kale kamidk galbeedka city ee weli gacanta ugu jira ciidamada qoomiyada canfarta dhinacakoonfur bari ayaa lanoo xaiijiyey in ciidamada soomaalidu ay joogaan weliba inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo caliaye iyo taraashka oo ah goob ay halkaasi xoog iyo awood badan ku fadhiyaan islamarkaasina ay u badan tahay in magaalada ay gal hayaan waana un meel magaalada qarkeeda ah sidoo kale dhinaca waqooyi beri ayaa la sheegay in ciidamadu ay ka soo dul degeen magaalada cundhufo meeshan ayaa la sheegay inay ciidamadaas soomaalidu ka samaysteen fadhiisimo xooggan ayaga oo meesha loo yaqaano yacibta ay tahay meeshan hadda ugu dambeyn ay ciidamada soomaalidu isku soo urursadeen oo ciidamo aad u badan ay dhinaca waqooyi beri ka fadhiyaan magaalada cundhufo ee sidaan kor ku sheegnayna dhinaca ayadana koonfur bari ayaa awood badan ay ka fadhiyaan labadaassi dhinacyo inta ugu badan ciidamada soomaalidu ay fadhiyaan waa inta ay muujiyeen ee markaasi in la sheego la ogol yahay dhinacyada kale lafteeda waxay u badan tahay in ay joogaan

ay markaas usoo carareen dhinaca soomaalida iyaga oo nabadgelyo weydiisanhaya daban dadkaas waa dad laaaminsanyaa inay meelaas ka shaqeysann maadaam dadka amaarad odnkaasaan oargaar ay ku gadaan magaalooyink iyo deegaanada gobolada kale ee kooda aan ahayn marka sidaasayaa laga soo ita sidoo aleia irdoone soo baa ya aiijiya in ciidamada qoymiyada canfartu ay ka baxayaan oo albaabka hore magaaladaa fadiisimo ka, e ka samaysteen ان اي <applause> سي توس او بحن اي كجورن لكن مجالدي يمالي دجنان وكب حن وحين الدجن مجالد عفاف كذا هراء سد الحقيجي ايضا او ليس اوجي هي اذا مدنا مر والبق اي اسكو موضان سدو كلا ايضا وحال انه حقيجي ان اذا مدي من ليتري اي توبيا او دجال كاقيب كها ها اسلام كاسنا ايجو نفد لي او صلدك او ايو اهيد جوبت اللي لهذو لفها رجا galabta halkaasi laga daabulay lama xaqiiji in milatariga etobia halka loo daabulay iyo xaaladaha ka jireen rasmiga ah galabta ma ah waxanoo dhan waay dhaaa inti caawanimo dadka halkaasi kusugan ee ka agdhow kamidka dadka shacabkae wax ka difaacay galbeedka gobolka city ayaa dhegeystayaal xogahanaynu ka hadlay waxayna sheegayaan in ciidamada soomaalidu ay u badan tahay subaxii in aysi nabadgelyo ugu wareegi doonaan magaalada cundufo xataa hadii ay dagaal noqoto waa qasab in ay ku wareegaan etoobia wax walba waa laga filan karaa maanta sida aad warkeenni hore ku maqasheenba iyo warbaahinada oo dhan siday tabin haysaba taliyaha ciidamada ly booliska jenaraal cabdi cali siyaad waxauu sheegay in magaalooyinkaasi laga xoreynhayo dadka xooga ku haysta meel kasta oo kamida deegaanka soomaalida sidasgoo hadalka udhigay magaalooyinka cundhuuca daytidla helaiy garba ciise waxay kamid yihiin deegaanka soomaalida cidnana gargoortankulama galayno sidaas si ayuu yidhaahday hadalka noocaasi ah cidday la socota weli lagama maqal mas-uul ka tirsan deegaanka soomaalida xataa hadduu yahay taliyo weligee dagaalada halkaasi ka dhacayay oo toddobo sano hadda madaxa la galaya yni horey way u jireen int hadda xukuumadan cagjar ay jirto intii dagaaladaas ay soconayeen mas-uul dgaanka ka tirsan ama taliy cidan ha ahaado ama masuul xukuumada ka tirsan hal hai oo sidaas oga hadlay amaintas in leg ka yraaday ma jiro marka xaadu inayweji kal yeelatdwabaalakal qarsanh mar hadi mltrga latiis lala dagaalamhayo ayay u muuqataa waxaana ay seegawararku in mark lisdidy maamukaganku ay diideen

guul <gool> ballaadhan ayay gaadheen maanta ciidamada deegaanka soomaalida sawiradan dhegaystayaal idin muuqan haya waa dadka shacabka ah ee dhulkooda difaacan haya meelihii ay canfarta horay ugu habsatayna ka saarahaya halkaas qaarkood ayaa ku tukanhaya guulbalaaan ayay gaadheen inkastoo khasaaro uu jiro oo oh, labada dhinacba luka, la dareemayo xataa dhulka lagu dagaalamay waala sheegy xataa se sawirada laga arkayo waa dhul bannaan oo aan geed iyo meel lagu gabado oo badan lahayn canfartu dhagaxyaankan iyo waxaasay ku meerisay saldhigyadii laga, laga qabsaday hadda sida sawirada ka muuqanaysaba waa saldhigyadii laga qabsaday ee xoogga maanta looga saaray guul aad u ballaarhan ayaa laga gaadhay waxaana hadda lakor fadhiyaa magaalooyinkaasi iyada oo ay u badan tahay in barinta subaxii dhulkai canfar ku maqnaa inta ugu badan laga saari doono ayagiina hadda wax badan oo kamida ay dib u gortaana بلسا إذا ماذا ديان كيادات كشعب كأ وحي أبا هاي هين اه هدا دفاع يا قلبات كجبل يقولها سب الله رنجاري إن لا تغير ولا جرب استعجوا دتك شعب كصوماليات إن جبل كست هدا واحد قال ككجرة واسيتي أو إذا ماذا إن جرب تاجن طبعا أيجا إن دتك هالكاسيد دجن كميت كبش عيسى ayaa dagaaladani ay ku bilowdeen wakhti badanna dhib badan ku jiray marka waa in la garab istaago ayaga laftooda dadkaasi galbeedka gbgobolka city adu beesha ise waa in ayaga laftoodu abaabulka ay intanka badiyaan oo ooma dharna dagaalka laftoodu ay usoo dhanaadaan etobiya lafteeda wax yaabo badan ayaa laga filan karaa mar haddii ciidamadeedi da dagaalka ay soo gelisay waxaasoo dhan in loo wada tooghayo oo lagu xisaabtamo ayay u baahan tahay ciidamada militeriga etobia qoomiyad walba waa ay la diriirtay weyne iska celisay marka ma ah in soomaalida oo keliya lagaga adkaado oo loo adeegsado mar walba qabiil ayay la socdaan iyo qoomiyad ay garab taagan yihiin oo danahooda ay ku fushanhayaan marka qabiil kalena way weerarba ku yihiin oo way xasuuqayaan marka ama ciidamo ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaaneh waa in la isgarab istaago oo laga hortago mar haddii taliyihiina uu yidhaahday dhulkaasi waa la difaacaya waana lagu qasban yahay waxay muujinaysaa in markii hore arintan ay ahayd arin hal dowladeed dad ka wada tirsan udhaxaysa islamarkaasina wixii hoos loo dhigahayey oo dawladdii federaalku ay iyadu mas-uulka ahayd oo labada dhinacba waa mrkaas eetiaado amawaxay ku amarta ay qaadan hayeen laakiin mar haddii hadalku sidaasi uuusoo baxo وايس إن أيده اللجل بحي وحال الشيء هي إن ماتا جديد آد أبداً لفرتي أو لغفرتي إذا مدي اتوب إتوبيا يوصي ذوك عن فرتا حتى وحياه لفرتي وحاكم إذا ريجي علك الله وريجي علك magaalada cundhufo oo dhowr sano ka hor canfartu ay qaadatay kii ayaa kamid a waxyaabaa dib loo soo celiyey dhul badanna dib ayaa loo soo celiyey ciidamadii etobiauubadan culs ayaa laga furtay dhalinyaro iyo caruur dagaaka ku jiray u ko dukod lhaystowaalidkoodna la laayey ayaa si weyn ugu caraafuray waxana gaaheen guul aad u ballaarhan berinta subaxiina waxaa la rajaynaya in horumar kale

واد ارقتان وحي وحاي موجن هايسا قوشا لغا غاري دaga اللذي ادن بيهي ان تاسي اي نكسو كوبي ناد لغا استيال اذي اد باد مهات سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايا تكريغي جان اسمه ايسان هايسانين سيدا سوماليد او كالي تكريغي ان وحايا هايان قوال دينع والبا كحيران او ميل اي امران ميل اي مران اي جرين يا ميل اي كان نفسدان ان وحانا لاد دaga مهيي مهايي دولد كا او كا اوود بادن

maati ula dagaalamay tigreg waay ayeen cdamada rrwad rtero cdan my wa kalba uusan joogin oo cidankaas iyo dhismihiisa nu ka shaqeey ninka la dhoofo wari ayaa u ku soo daayey igrega ila iyo hadda meelo badan ayy ka degn yihiin marka lama odran karo waxaa la jebiyey tigre oo cidii kale eela dagaalanta ladan dlad abi axmed yadna way jabasaa lama dhihi karo sababto ah wixi jebiyey

etoobiya midaysan oo dhisan oo awood leh maadaama oo cadowgeeda ay u aqoonsan tahay cid kasta oo etoobiya la dagaalamaysana way taageeraysaa wixii abiya axmed ay ugu taageeraysay dagaalkaasi o uga qayb qaadanaysayna waxay ahayd un qayb ka mida burburinta etobiya haddana burburintii haddii ay socoto eretariya qayb ayay ka noqon haysaa sida aanu wada filayno dhinaca kale etoobiya hadda abi axmed ninka la yidhaahdo intuu imaaday meello uma fayoobo hal waddan oo deris ay yihiin oo isku fiican yihiin ma jiro wadanka la yidhaahdo eretr markii dagaalka ay la galeen kadib xaaladoodu meel aadxunbay gaadhayna ku dhowaaaanin agaak dhex qarxodamajresoo wadaudanway dagaaamenoowdhexmaraywaa la ogyaay oo ayagoo xaaladoodu qalaadhahay ayaa qalalaasa kale udan awadnka masar iyadana waxaa ka dhex taagan wyn ognahay hadiiba meelaha fog laga yimaado soomaaliya ayadana xaaladoodu xaaladeedu waxay gaadhay meel aysan soddonkii sanneee lasoo dhaafay gaadhin oo meeshai uga xumayd ah oo hadda inuu dagaal dhex maro ay qarka u saaran yihiin lagana yaabo soomaali in ay taageerto haddii ay dadka soomaaliyeed ee deegaankaasi ay si toosa ay ula dagaalamaan dowladdan uu hogaaminhayo abi axmed dowladda jabuuti wax walba uu usoo maro etoobiya oo adekeda ay isticmaasho ayaduna waxay kasoo hor jeedsatay qaabka uu wax u wado abi axmed heshiiskii uu la galay muuse biixi iyo waxyaabo badan ayaguna حدا اسكما مرك مركا وحا كان هدا ودن كينيا هشيس وحاجري دكدا لامو او دحمري اثيوبيا يو ودولا دكينيا هشيس كاسي او وحبالا لغاكا تي او ودار دار او اسكوحدا اثيوبيا يو كينيا ان ايضو هالكاسي وحي او مرا هايو مركي اثيوبيا اي فضل الله بلودي ابي احمد يو ودن هبل بان لان هاي يو وين بدس انو لان هاي دولا دكينيا وحكالا باتي هشيس كي دكدا لامو

حيين وكسوه قابلين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته